kulankan uu soo qabay qabiye xafiiska rais wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa loo qabtay xubnaha kala socday maamul goboleedyada dalka ka jira haweenka dhalinyarada culimaadiinka iyo aqoonyahanka kala duwan qaar kamid ah xubnaha ka qaybgalay kulankaasi ayaa aragtidooda ka dhiibtay mowduuca ku saabsan ka hortaga afkaarta xagjirnimada ah iyagoo ku saleynayay hanaanka dawladda ee ku dhisan dulqaad iyo wadahadal siyaasiyaha wasiirka ahna wasiirka dawladda wasaaradda awqafta iyo arrimaha diinta Cabdixakiin Xasan Ibraahim ayaa ka hadlay baahida loo qabo in la iska kaashado ka hortaga afkaarta xagjirnimada arinta ku saabsan fikirka xagjirka fikirku horta sidiisaba waa kalaaxasho qofku ka leexdo masaarka majidka saxda asagoo markaas la yimaada filafeyn lagu raacan oo khatar ku ah jiritaanka ummada marka uu ku dhex nool yahay marka waxaad moodaa inta badan marka laga hadlayo arintaas in aysan aad u muuqan waxa target ku yahay marka qaar kood waa la isku khaldaa marka fikir atatarruf alfikri fikirka oo qofku ku xajir ka noqdo waxa ka dhasha ficil oo marka argagixisnimada ka dhalata marka waa in loo ka labada qof labada mowduuc oo wada socda waa inta badan la isku khaldaa argagixisnimada marka waxa laga hortagaa action iyo ficilo amni ah iyadoo la isticmaalayo tooliska marka amniga ugu diyaarsan inuu kaga hortago gudoomiyaha gobolka Banaadir ah naduqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yariiso ayaa sheegay in maamulkiisu mudnaanta koowaad siinayo sidii looga hortagi lahaa afkaarta xagjirnimada waxaan hadda aad ugu faraxsanahay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu xiriirkii iyo coordinationkii wado maantana marayna marxalad qorshe howleedkii dhammaan hay-adihii dowladda iyo dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ba ay soo diyaariyeen noogana baahan inaan dhaqan gelino Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo kulankaasi furay ayaa hoosta ka xariiqay in barnaamijka ka hortagga argagixisada uu qayb ka yahay afarta tiir ee uu ku taagan yahay amanka dalka isku xukunka sharaacada Islaamku haddii aad culimada aad u dhageysato waxay ku xidhantahay qofka haddaad subaxii markaad soo toosto salaadaada tukato afkaaga iyo adinkaagaba ummaddu ka nabad gasho jaarku ka nabad galo oo jaar wanaag ilaaliso usrada iyo xiriirinteeda aad ilaaliso cibaadaysato ilaahay yar rasaaq yar fatax tiraahdo nabadgelyo arsaaqadaada ku doonto qof wal iyo qoys wal oo Soomaaliyeedba uu nabad ku noolaado nabad ku cibaadaysto nabad arsaaqadiisa iyo waxbarashadiisa ku doonto waxa la helayaa bulsho weyn oo Soomaaliyeed oo ku wada xukuman diinta Islaamka marka diinta Islaamka ayaa la raadinayo in xoog lagu meel mariyo iyo fikir khaldan oo aan dhig iyo cab ah oo aan sharciyada Islaamka sal iyo raadtoona ku lahayn ma keenayo in la yiraa maya dadkii baan waayo waxyaabaha dhalinyarada yaryar lagu khaldayo ayay ka mid tahay muslimkuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn Mowlid Maxamed Sifri warbaahinta qaranka Muqdisho